barnaamijkeena falanqaynta jimcaha ee maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa heshiiskii dhowaanta ay gaareen ururka WSLF ee Soomaali Galbeed iyo dowladda Itoobiya. Goobtu waa magaalada Jigjiga. Waxaa halkan ku sugan odayaal, ganacsato, shaqaale dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan, arday iyo qurbajoog dibadda ka timid, kuwaasoo su'aalo weydiin doona guddoomiyaha ururka Soomaali Galbeed Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen. Waxaa sidoo kale aan barnaamijkeenna maanta ku lafaguri doonaa micnaha uu xambaarsan yahay heshiiskan, waxa iyaga ka urur ahaan ay noqon doonaan. Inahaasi iyo meelayow kale ayaan galabta ku faaqidi doonaa falanqaynta jimcaha. Balse inta aanan su'aalaha u gelin, bal Sheekh Ibraahim ha inoo sharxo nuxurka heshiiskan ay dowladda Itoobiya wada gaareen. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد هشيسكاس وحيابه بدن با كو قرن لكن waxaa ila muhiimsan waxa weeye kow aya ka talin oo ahaataan qoriga ku raadinayney oo maanta ah iyadii oo qaanun ah heshiis ah oo ittifaqiya aanu kala qoranay shacabka iyagu inuu si nabad ah ku qaadan karo aya ka talintiisa qodobka kale waxa weeyaan xurriyadka aasaasiga ah ama waxyaabaha looga marmaanka qofka oo ah inuu xor u yahay diintiisa waxbarashadiisa dhaqaalihiisa iclaamka ama miidiyaha hadalka xurriyadda intaasoo dhan iyadana waanu kala saxiixanay qodobka saddexaad ee kala saxiixanay wuxuu ahaa dib u dejin laba qaybood ah dadka haddaba dagaalka ku jiray ee duurka ku jiray ee 18 ka sano aan nolol haysanin in hadda nolol loo abuuro iyo dadka kale ee dibadda u qaxay in loo diyaariyo jawi ay ku soo laaban karaan waxaan rajaynayaa xirya badan oo maanta qaxooti oo oodan ifa iyo xagar dheer iyo in ay dadkoodii ku soo noqon doonaan guryahoodii insha Allahu ta'ala. Waxaan islaahay inahaas ugu muhiimsanaa shirki ama heshiiskaygu wixii ka soo baxay. Hadda heshiiska kadib waxa aan rabno inaan noqono iyo sidaan rabno inaan u hawlgalo. Qodobka koowaad waxa weeye urur baan ka guurnay oo qaran baan u guurnay. Shacab, dal, diin, dad, maamul, habkaas aan hadda u qaabaysanahay. Uma qaabaysnin urur dad kooban oo UWSLF la yiraahdo. Talabaad waxaan islaahay amniga ama nabadgelyada aan qaadanayn saxiixnay. In aan ku qancino walaalaha kale ee iyaguna qoriga sii haya si logic ah oo aqli ah oo dabiici ah oo faa'iido iyo khasaare ah oo awood iyo karitaan la'aan ah in aan ugu qancino nabadda qodobka kale aan rabno inaan ka shaqeyno waxaan horumarinta ummadan oo afar cadaw baan ku iclaaminay dagaal inaan ku qaadno afartaas oo la yiraahdo jahli iyo juuc iyo jirro iyo jaal afartaas aan rabno inaan shacabkayaga si dhab ah uga tirtirno TGL-ka waan bilownay tira aad u badan ma sii deyna walilaahi alxamdu kuwa kalena waa noo socdaan maanta oo u dambeysay madaxweynaha waxaan ka wada hadlaynay adeer mahdi ayuub oo nin duqo muddo dhan jeelka ku jiray sidii loo sii deyn lahaa wuuna noo ballan qaaday madaxweynuhu si ugu dhaqsaha badan mahdi ayuub haddaan sii sharaxno dad badan baan si kale u garanaynin hoggaankii hore ee amniga cadaaladda ee dowlad deegaanka ahay marka waxaan leeyahay maxaabiista kiiskeeda waan wadnaa ilaa 23 qof oo la waayey oo 2019 laga soo bilaabay ilaa maanta aan war laga haynin iyagana waan ku daba jirnaa listadoodii guddi baa loo sameeyay heer federaal ah jeel walba iyo meel walba in laga raadiyo marka afartii sheekii u muhiimsanaa waan bilownay meel fiican baa wax noo marayaan kuwii kalena insha allahu tacaala hadda tan gaajada iyo wax ka qabashadeeda ay kow ka tahay dadkii dibadda jira inay soo laabtaan maanta waxaad u jeedaan magaalada Jigjiga dhaqaalaheedii wax iska bedelay hoteeladii inay buuxaan oo dadkii dibadda ka yimid ay degayaan dhulkii iyo horumarkii in walba wuxuu dhisi lahaa taana waxaan isleenahay waxba ka bilowday wixii kalena insha allahu tacaala waa ku daba jiraan shaqo aad buu mahadsan yahay idinkana waad mahadsan tihiin su'aalihii baa noo bilaabmaya waxaan ku bilaabayaa garaadka magacaagu saddexan iyo deegaankaaga bismillaahi raxmaan raxiim magacay waxa weeye garaad maxamuud dool xirsi reer jigaan ahay shaqreen uu mahadsan yahay waxaan weydiin lahaa nooda u qaatay iyadoo aan ku faraxsanahay inteeba isagii saaxiibadii ay diyaar u yihiin inay nabad mataqaanaa oo la mataqaanaa qaadanayso inay ka hawlgalaan ama wax nagala qabtaan bismillah horta oo wanaf dagaalkan ay qaadatay waxaan u maleynayaa waxay ku dhismayd fahmi sax ah oo ah gobol baan xoreynaynaa maantana waxaan rajaynayaa inay qaadato fahmi sax ah oo ah nabad baan qaadanaynaa oo waddankii ku xoreynaynaa asbaabihii keeni lahaana waa muuqdaan kow qaybtii ugu muhiimsanayd oo maanta nabadda qaadatay baa inala joogta taa waxay ku tusaysaa in ONLF qaybihii ugu muhiimsanaa bal aasaasay aan dhihi karno in ay maanta mashruuci ku qanacsan yihiin dhinaca kale waxyaabahana geesinimo gelinaya waxaa ka mid a waxyaabahay codsan jireen ee dhihi jireen hadday sidaa la yeelo nabadda waan qaadanaynaa oo maanta aan malayn diyaar loola yahay waxay dhihi jireen waa inuu dibadda ka dhaco waa inuu makhraati joogo mura noocaasa ee maanta annaga oo laga yaabo inay iyagu wax badan oo qiimeyn ah ay leeyihiin oo badan haddii annagii maanta goob joogayaal dawli aan hawshii aanu ku saxiixnay ittifaaqyada noocan aan kala saxiixanay
waxaan u malaynaya wax iyaga loo ogol yahay inuu ka sii badan yahay. Sidaa darteed ma jiro sabab keeni kara in ay sii wadaan. Intaa waxaa dheer, annagu waxaan rabnaa dhinaca siyaasadda, dhinaca iclaamka ama miidiyaha, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca guurtooyinka, dhinaca shacabka, dhinaca ismaamulka, dhinaca federaalka, intaba in aan ku qancinno in nabadda la diyaariyo gogashaas iyada ah. Marka rajo weyn baan ku qabaa 2010 intayna dhammaanin inaan aragno walaalaha oona lafqaybta sii dagaalamaysa oo nabadda qaadatay. Aad baan ugu rajo weyn, hadyaarna waanu inaan ka shaqeyno. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahaa xaaji maxamed axmed siciid, deegaanku jigjigoon jooga, halka qabridaare baan ku dhashay. Haddii meesheed ku dhalatay ciidda adila horta marka ugu horreysa sheekh wareen waxaan su-aalaya xilkasnimada iyo wadaninimadu intay isu jiraan waa su-aal. Midda labaadna waxa weeye, waxaa hadda aanu ka hadlayno ee aanu haddii allagadhaha saboodkii ugu dambeeya siinayno ilamaa bishii afraad ayuu intaas haddii allaahdu ka hadlayo sheekhu ayadaanu raacsan lahay. Marka sheekh, su-aaltaas dib ugu celin maayo, laakiin wadani iyo xilkasnima intay isu jiraan baa su-aal iyo ah. Aad baa mahadsan tahay. waxaad moodaa su-aal iyo fikrad inuu isku darsaday odaygan. su-aashaan u imaano wadaniyad iyo xilkasnimo, bal inaad noo sharaxdo sheekh Ibraahin. ugaaska aad buu mahadsan yahay. waxaan u fahmay labada erayba markii la isu geeyay, macnaheedu inuu yahay dareen ummadeed qof qaadi kara unbaa labadaba lagu cabiraaba ila tahay. hebel waa wadani marka la leeyahay, macnaheedu waxaa weeye dalkaa iyo diintaa iyo dadkaasu ka fakarayaa. xilkasna waxaan u arkaa inuu yahay ninkii mas-uuliyadda qaadi lahaa. waxaan isleeyahay qof kasta oo waddankiisa daacad u ahi waa xilkas. qof kasta oo xilkas u ana xilkas ihina waa qof waddankiisa iyo dadkiisa ka fakaraya oo inuu xuqabta jecel. waxaan isleenahay annagu inta tabartaya waxaan ku dadaali doonaa in hadalka iyagu ama halku dhag iyagu noqdo dal, dad, diin, ummad iyo waxa lamidka aana u shaqeyna insha allahu tacaala mar walba. magacay waxaa leeyahay xaaji maxamed ibraahin, gobolka qorxay baan u dhashay, waxaan se joogaa magaalo madaxa jigjiga oon kana howlgalaa. waxaan sheekha su-aali lahaa tan iyo dharaartii shirka goday ee wakti soo sheekeeyey iyo bohol xagare intaa waan soo wada soconnay. waxa wadaan aad iyo aad baan raali uga nahay. wax dadweyne keeni karaana umaba aragno, waa wax ilaahay wato, anana raali baan ka nahay, waana taageersannahay. maadaama ay sidaa tahay oo ay u yimideen sida uu ka soo shanqariyay hadda ka horba dad aad u rafaadsan, dadkan ay diin xagga diinta iyo xagga dhalashada walaalo ka yihiin, ma dad urur gaar isku khasasi oo yacni dadkooda ka howlgalay bay u eg yihiin oo ay noqdeen, mise dadko dhan sida muwaadilka iyo ururada kale iyo kulli xilbaa ka wada saaran? intaasaan su-aal lahaa sheban. bismillah, waxaan horey u sheegay annagu inaan qaran nahay oon ka baxnay urur, xisbi, koox. maanta waxaan isku qadiyadnahay, isku talannahay ugaaska, suldaanka, culamaauddiinka, aqoonyahanka, shaqaalaha, macalin iskuulka, dadkaasaanu maanta isku dananahay, wada tashan doonaa. wixii xumeeyaanna xumeeya, wixii dhibaanna dhiba, waxay jecel yihiin baan jecel lahay. go-aanka aan qaadanayna fadhi baynu ku wada qaadanaynaa, ay ciwaankeeda ama waxa aan ka wada hadlayna uu yahay maxaa inoo dan ah. marka anagu waxaan hadda u shaqayn doonaa waa shacabka iyo dadka. habkaan ugu shaqayn doonaana waa hab aynu u wada jirno oo sistamkeenna iyo maamulkeenna iyo waxaynu inagu wada dhisanaan kaga shaqayn doonaa. laakiin ma jiri doono laba qof, saddex qof intay qol galaan oo magac gaara la baxaan go-aamo idinku fulin doona ma jiri doonaan insha allah. magacaygu waa najiib yuusuf ciise, waa jigjiga ganacsade ayaan ahay jigjooga jina waxa weeye sheekha. etoobiya iyo ururku waxay wada galeen heshiis dhammaystiran sidaan hadda aragno, muddana way soo socotay, waana dadkuna inay qaateen waxaa markhaati ka martiqaadkii ballaadhnaa ee aan shaleto ku qabanay magaalada jigjiga oo dhammaan dadka kililka ay ka soo wada qayb galeen oo aan ka yarayn ilaa iyo 1200 qof oo ay dadku u sameeyeen soo dhaweynta, kuna cabiriyeen soo dhaweynta martiqaad dowladdu samaysana uusan ahayn, ee ku shacabka ka yimid oo shacabkuna ay u sameeyeen tusayeenna inay taageeriyo solidarity u hayaan ay ka turjumaysay martiqaadka shalata aanu siinay. aan ku taageersannahay, aan wada qaadanay. markaan usoo noqdo international community-ga iyo caalamka, ururkii al-ittixaad ee soomaaliya waxaa saarnaa cunaqabatayn ballaadhan iyo in lagu daro liiska argagixisada. kenani runaanma haddii laga eego saan cabirayo xidhiidh wuxuu la lahaa ittixaadkii soomaaliya. sidaa la adliyeed intee in leeg ayaa international community-gu inaga lafteena xayiraad xaggan ururkayen ay ku soo rogeen, se wax maxaan ku rahdaay caqabada ama dhibaataa
oo inaad dibadaha u dhooftaan oo socotaan oo hadda idin haystaan ma jira, si adduunkuna intee in le'eg buu nala qaatay heshiiskan isaga. Su-aasha labaadna waxa weeye, meel haddii lagu diriro xuquuq badan oo dastuuriya ayaa ku lunta, taasna horey baan usoo aragnay oo waayo-aragnimadii hore ayaana siinaysa. Iminkana haddii aad soo gasheen xuquuq badan oo naga maqneyd annaga lafteeda kuwii sii joogay ayaa noo soo biiraysa. Kuwa naga maqanna waxay had iyo jeer naga hayaan xuquuq aan leenahay. Marka intee in le'eg baad ka qayb qaadanaysaan kuwaasi si aysan xuquuqdeennu u kala dhantaanlaan oo dastuurku si fiican uu buuxda oo u noqdo action on ground. Taasina waxa weeye, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantay Shibraan, waxaan jeclahay inaad labada su-aal bafahantay. Bismillah. Qaybta ku saabsan itixaad iyo cunaqabateyn caalami ah, horta anagu itixaad manah USLF baana la yidhaahdaa. Marka laga yaabo itixaad inuu meelo kale ka jiro, anagu USLF baan nahay, wax dhibana caalamiya nama haysto. Xubnaha iyaga iyo safarkooda kulligan hadda dibaddan ka nimid, anu dibaddan ka imid, mar carabtan ku noolaa, mar maraykankan ku noolaa. Yacni hadda markii heshiiskan aan qaadanayna dibaddan ka imid, waddanka gudihiisa maana joogin, nama haysto. Marka horena nooma haysan dhaqdhaqaaq iyaga wax cilla ah oo weyn oo maxay ahayday hadda la yidhaahdo see wax yahay. Qaybta kale oo ah caqabada ama waxa inagu haray xuquuqdii aynu lahayn keenaya inaan ku weyno oo ah dagaalka socda iyo ragga sii wada, intii hore unbaan ku celinayaa hawshaas. Waxaan uga shaqaynaynaa dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, dhinac warbaahin, dhinac wadahadal, guurtooyin, wufuud dibadda loo diro, dood furan, intaba waan kaga shaqayn doonaa. waxaana isku dayaynaa walaalaha si caqli ah oo logic ah oo mantiq ah oo macquul ah inay ku qancaan. dhinaca dowladda hadday tahay heer kilil iyo heer federaalba, waxaan u malaynayaa hadda inay u bisil yihiin nimankaas waxyaabaha ay codsanayaan in loo diyaariyo ay wadahadalka ku aqbalaan. waxaana idin tusahay hadda annaga sida wadahadalkana loola galay. qaybta kale hadda ONLF ee wadahadalka ku jirta, annaga Brussels oo dibad ah baan wadahadalka ku bilownay, Jabuuti baan ku dhammaynay. ONLF waxay ku bilowday dibadda Frankfurt, hadda waxaa u dambeeyay bisha 30-keedii oo Washington ah. marka waxaan isleeyahay codsigii awalba ONLF ay lahaan jirtay waa la aqbalay, haddana waxay la tayagan in laga aqbali doono. intaas oo dhan waxay sahlaysaa in uu istaago dagaalku. magacaygu waxaa la yidhahdaa Mukhtar Sheekh Muumin, deegaankayguna waa Dhexbuur, haddana Jigjigaan joogaa. waxaan shaakhsi horta waxaa mahad Ilaahay haddii walaalahay noo yimaadeen oona isu nimid oo nabadgelyo ay qaateen anagu waa la qaadana, aad ba ugu mahadsan yihiin. waxaa kaloo jirta waxyaalo fara badan oo maqnidoodii la tabanayay baa jiray. hataa waxaa la odhanaya waa ajnabi, waxaa kaloo la odhanaya diin gaaray wataan. kol haddii wiilasheennii oon diin gaaray wada inoo yimaadeen oo xaqiiqadii la ogaaday waa nicmo Ilaahay weeye. ta kale waxaan walaalkii Sheekh Hureen su-aalayaa laba su-aalood. waa kow, dadka eega la soo daayay waxaa ka horreeyay dad fara badan. dadkaas meel ku nool yahay lama oga hadda, dowladdan unbaana qabatay. sidaa darteed dadkii haddii uu dhinto oo dhimashadiisii xaqiiq ay noqoto oo halkaas mar kale dhimma leh oo dee xuquuq sharci baa jirta oo dadka lagu dhaxlo, haddii noloshoodii la xaqiijiyana waa wax weyn weeye. dadka noocaasa inaad ka samirteen in waqti laydiin xadiday la yidhi dadka muddada ahaa wax nagala hadlina, taas kol haddii maxaabiista in laydiin sidaa jadwalku ahaa wixii aad ka haysaan iyo wixii ay tahay waan ka doonayaa jawaabteeda. midda labaad, waxaa jirta jaaliyadihii iyo idinkuba inaad tidhaahdeen waxyaalo fara badan baan keenaynaa, dhulkaan dhisaynaa, taawaan kuma hadnaqaynaa. laakiin dhulkii caqabad baa jirto oo garabka iyaga aynu sheegayna walaalaheena nabadii mayna qaadanin. kol haddii aanay nabadii qaadanina dee baabuurkii baxaba waxaa raaca kamboy. waa la ilaaliyaa micnaha? waa la ilaaliyaa, kamboy baa ilaaliya. kolkama sida kamboy waa laydin ilaalinayaa. meel ka duwan tihiin oo idinku meeshaa doontaan iyo daabiyadii baad marisaan oo barkadaha iyo dakhtarka iyo meel walba waad dhisaysaan. taas lafteeda bal waxaan doonaynaa in sida qamadida laydin ilaalinayo idinkii wixii idin raaca iyo inaad xornimo haysataan taana naga jahli tirataan. Shibraan, labada su-aalba way cad yihiin baan u malayaa. midda hore waxaa weeyaan maxaabiista lasoo sii daayay marka laga soo tago, maxaabiis dadkoodii iyo ehelkoodii aysan warkahaynin meelay ku dambaysa ayaa jirta. talabaadna waxa weeyaan de kulley waad fahamsan tahayo. bismillah. qaybta hore ee ah dadka la waayey, runtii maanta wuxuu xasuusinayaa Mukhtar Sheekh Muumin walaalkan Axmed Nuur Sheekh Muumin oo raggii camalkan
aasaasay ahaa oo 2019 dad ugu dambeysay ilaa hadda in lala yahay. Runtii habeenna maana raaxo ku seexan kumana seexan doono intii dadka ay dadka lamidka warkooda la heli doono. Maalinta wadahadalka bilownay ilaa maanta maalintii waxaan qadinay 23 qof oo Sheikh Mansuur Sheikh Muumin uu koow ka yahay oo dadkii la waayay. Runtii dawladda federaalku aad bay u dadaaleen, guddi bay magacaabeen, jeelashii oo dhan bay wareegtay u gudbiyeen. Hawshii baa socota, ilaa hadda raad lama hayo dadkii meesha ay ku dambeeyeen. Laakiin waan daba soconaa usbuuc ilaa arkaba waxa laga yaabaa mar ismaqallo marayo amaaban isu tagno. Hawsha waan ku daba jirnaa, natiijo weli zero-na maanaan gaadhin, nacabna ama yeesna ma hayno. Waan ku daba jirnaa insha Allah. Qaybta dambe oo ah amniga iyo xaggiisa iyo dee idinkoon waardiyo jirin miyaad socon doontaan? Hadda oon joogno runtii magaalada Jigjigaba waa waardiyana lama socdo. Magaalada iska dhex lugeyna hadda hoolkan markaan imaanayay waxaan ka soo lugeeyay Hotel Hamda aan halkan guest house ku imid. Wax waarid aanan lama soconin. Gudaha gobolkana intaan socdaal ka soo bilownay ceel Bardaan Jigjiga ku nimid. Marka waxaan isleenahay gobolku waa kaayagi, dadku waa kaayagi, ina lama waardiyeyn doona insha Allahu Tacaala. Hadda wafdi weyn baan halkan kaga baxaynaa oo gudaha gobolka dhan ku soo maraynaa. Waxaan isleeyahay hawsha iyada qoriga ma aha waxa heshiiska qaadanaya, waa qofka wata. Waxaan isku daynaa inaan qofka qoriga wata isfahanno. Annagaba hadda dowladda waan la heshiinay, qorigaana cid nagama qaadin. Masaladaas ma aqaan saad ula socotaan. Ilaa caawa wax walba saxiixna wax qoriga kaanoon laga qaadin ma jiro. Waxay fahantay dowladdu waxay heshiinayaan qoriga inayna ahayn, ay tahay qofka wata. Marka hadduu qofki nabadda qaatay qorigiina waa qaatay. Insha Allahu Tacaala waxaan u malaynayaa inaan leenahay awood aan qofka qoriga wata isku fahanno. بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحل إلى هذا يوسف كاه يوسف وحنا هاي لجحبور هنتي إماتن كاي مادين مدرر بس دي هريب الله شجع آدي آدبان وقول شقين هني وأنا نكفر أحسن هاي النبضة ما دام مدد كي تشوري مركي هرب النبضة قاتة عنه هين دي عدي نوت مادة النبض وضنا آدي آد سان وقفر حينا مركي وحنا نقول ويدين يا غضب بدن يكون شيئين انتو بدن iyo kulli distoorka ay ku yaaleen oo noo fasaxayay wax badan isticmaalkii hore iyo wixii hore ee xabashi iyo gumaysiga dadku u tirsanayay Itoobiya oo dhan ba ay tirsanaysay waa hore laga baxay markii ay baxayeenba qodobadani kulli ilaa xataa kan go'itaankii distoorku noogu yaalay hadii aanu dhibaato u aragno oo aanu inaanu la heshiin weyno dawladda Itoobiya ay timaado markaas su'aashaydu waxa weeyaan markii hore ay baxayeenba ma ku degdegeen ma la tahay inay ku degdegeen bixitaankii inay ku degdegeen bixitaankii markii ay baxayeenba maadaama wax waliba dastuurka noogu yaalay haddanba dowlad deegaanka iyagii oo madax bannaan aanu haysano xornimo aanu haysano aanan awal hore haysanin oo annagu aanu ismaamulo oo aanu ku shirro sidaanu doono oo aanu xornimo ugu noolahay oonu dowlad deegaankii leenahay oonu wax walba leenahay oonu ismaamulo oo federaalka uu Itoobiya naga dhexeeyo wax walibana dastuurka ku yaalaan markii hore ee ay baxayeen in maaragtay distoorka gudihiisa aan wax walba ku heli karo isteeriya wacad su'aasha shabraan waxa leeyahay in qodobadan heshiiska aad sheegtay qaarkooda distuurka oo markii hore ogolaanayay oo ah qodobkan 39 marka la eego distuurka lambaradiisa ee sheegaya in qoomiyad walba ay keligeed u istaagi karto marka dhageystaas wuxuu ku weydiinayaa markii horeba soo uma muuqanaynin inaad ku degdegteen inaad dagaalka bilowdaan mar haddii distuurku uu sidaa qeexayay بسم الله horta waxaan saxayaa garaadka oo ah inaan dhaho yani ma jirin dastuur horta markaas ma jirin markii aanu 2019 bishii 8-aad ee xabadu bilaabatay wax dastuur oo Itoobiya soo baxay ma jirin taa waa xagga macluumaadkan saxayaa ta kale in aanan anagu dagaalka wadin waxa ku tusaya 8 jeer mar hadda 8 ku ah inta aan wada hadal la galay Itoobiya sidaa darteed maanaan ahayn dad marnaba dagaalka uu iyagu ku ordayay marka waxaan isleenahay bilowgiina ma jirin wax damaanad ah oo dastuur soo baxay marka ma jirin oo wasiiqo la kala saxiixday qoomiyadka Itoobiya isku waafaqeen oo mashruucan sheegay ma jirin kadib uu soo baxay ittifaaqiyadan ama barnaamijkan uu soo baxay marka waxaan isleeyahay intuu soo baxay kadibna intaas jeer baan wada hadal galay waan ku heshiin weynay maanta ku heshiinay ismeelihi marka tawqiidku qalad buu ahaa annagu mingista iyo xayli salaasa soo jirjiray lala dagaalami jiray qolada cusbayda timid muxuu ahaayey inta aanan isbaran dastuurna iyaga ayna soo saarin ayna isu kaaya qeexin anagu tan iyo maqtal daahir ilaa maanta waxaan u fahansanay nin kor ka yimaado afamxaari ku hadlayo na gumaysta marka arrintii nooca ahayd wax isbedela intuuna ka soo bixin oo qoraala ama isfahan ay xabadu bilaabatay waana isku danay intaasoo jeer inaan joojino
hadda umbaanan maanta ku guuleysanay marka kama nadaamaysanin waqtigii aan qaadnay ama isuma aragnay inaan ahayn qalad bismillaahi raxmaani raxiim cali cabdullaahi xirsi weyaan cali shucaab aan ku magac dheerahay gobolka soomaali galbeed baan ahay anigu soomaali galbeed oo dhan odayaasha degaan imaan ku jira jigjigana waa jooga odayaasha deegaankaana gobolka qabri daaran waa ku dhashay sheekha waxaan weydiin lahaa halkan baa jiray sooyaalaho ummaddana qori isu dhibisaho ilaa maktal daahir ilaa sayid maxamed ilaa hadda istaba yaalay hal shay bayna u baahnayd ummaddu sheegaa u baahnayd wuxuu ahaa xorriyad qofku bacda towxiid wuxuu helayna xorriyad baa ugu qaarisan oo dhadhamiyo bahashii saa ahaydna weli waa loo ooman yahay imaatankana idinku timaadeen hadda iyo dowladda etoobiya heshiis aad la gasheen garabkiina dhamalyow inteen laeg baad u maraynaysa aad ku qanacsan tahay shacbigu inuu waxaan wax ka bedeli waxay doonayeen oo ama xorriyada etoobiya ay helayaan ama tu gobolkooda inteen laeg baad aaminsan tahay ood ku qanacsan tahay sheekha su-aashaata koowaad su-aasha labaad waxa weeye qayb baa maqan idina waa timaadeen qaybna way maqan tahay gurigan haddii afar shan maskalaadna oo afar la dilo oo hal xabba la waayo lama seexan karo habeenkaa la walwali waa la walwali lama seexan karo in maskaa la dilo ama meel lagu ogaado malma lagu shida mooye intee in laeg baad leedahay nabaddanu waxay keenaysaa xabbaddaasu ku maqan in la jiifsado intee in laeg baad aaminsan tahay waqaba hay shee ibrahim maxaad uga jawaabay cali shucaac waan ku faraxsanahay cali shucaac oo ah generationkii hore ee qoriga annaga noo soo dhiibay inuu maanta joogo isagana maktal daahiriya usoo dhiibay marka nibanib usoo dhiibi jiray bahasha horta inaan maanta u wada joogno waxay ku tusaysaa nabaddu siday dhabta u tahay oo ninkii hore duqaayay ninka yare dhallinyarada ee maanta u wada fadhiyaan ama maslaxa uga wada hadlayaan ee qodobka xorriyadda oo cali shucaac weydiiyey xorriyaddu waa laba darajo darajo adigu calanku gooni ah iyo dowla gooni ah aad samaysato iyo darajo fiicanna inaad soo gaadhatii kalena ishaad ku raadsan lahayd weliba lagu wada bixiyo anagu malihiin hadda gobolkii intuu go-ay buu calan keligii gooni u taagtay waxaan leenahay gobolkii wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka ethoobiya jaaniska uu maanta haysto oo ismaamulka goonida ah yaa waxaan isleeyahay waa tallaabadii koowaad ama waa itijaahii koowaad ee dhinaca xorriyadda ah waxaan hadda nina inkiraynin lacag ka badan saddex balyan bajet a wax haystaa ay inuunan jirin oo geeska africa intaynu dadka af soomaaliga ku hadla maalin dhaweyda niman dhallinyarihii ay xisaab isku dardareen waxay dhaheen nfd puntland somaliland jabuuti oo la isku daray bajetka ismaamulka soomaalida ka badan waxay ila tahay inay tahay xorriya iqtisaadiya xorriyad dhaqaalo inaba caadi ahayn ciidan ay dadka soomaalidii leeyihiin baa jooga waxaa jooga maxay ahayday wasaarado kulli mid walba wasaaradda waxbarashada wasaaradda warbaahinta wasaaradda dhaqaalaha yacnii intaas oo wasaaradood waxaan leeyahay marka meesha aan maanta joogno yaa wuxuu yahay janis waxaan hadda haysanana lagu xafido lagu ilaaliyo waxa inaga maqanna laynoo ilbixiyo oo qodobka soddon iyo sagaal la yidhi xaqiina waad ku raadsan kartaan xataa adaad rabtaan inaad go-daan waxaan leeyahay marka meel waxaan joognaa waqtigii mingistana aynaan joogin waqtigii xayla salaasana aynaan joogin dad soomaali ahoo maanta sidan isugu duuban oo dhul intaa la eg haysta oo aayahooda ka talinhayana maanta waa yaryahay maba jiraan dhihi karaa dhul intan la eg oo dad soomaali ileeyihiin oy u midaysan yihiin oyna ku kala googo-nayn oo aynan islaynaynin oo iyagu bajetkoodii iyo guriga hoostiisa ku qaybsanaya wax walba runtii waa wax cusub maalin dhaweyd baan waxaan marti qaadnay gobolka liibaan iyo shinile waa gobolkeenna labada xuduudeed ee ugu fog midna kenya xuduud la leeyahay midna jabuuti martiqaad baan hoteelka ugu samaynay waxaan idin martiqaadno ma garanaysaan dad soomaaliyeed oo labadaa meelooda saa u kala fogan degan oo haddana isku aragti ah oo hal guri ku tashanaysa maba ka jiraan kuuri maanta dhulkan ku noolahay adduunyadaba marka qiimayn gaar aad mudan tihiin sidaa darteed waxaan leeyahay xorriyaddii qayb baan haysanaa qaybtii kalena waa laynoo jidbixiyey markuu shacabkeenu ku qancana wuu ka faa'idaysan karaa hadduu u arko inuu federaalkan ku jirana waa ku jiri karaa qaybta onlf waa soo noqnootay jawaabteedu eed ku tilmaantay shan mas oo afarna la dilay midna loo baahan yahay in la hagaaj go-aan laga gaadho waxaan leenahay iyagoo oon mas ahayna walaalahaya ah yaa waxaanu isku dayeynaa waddo kasta oo lagu xallin karo o lagu qancin karo inaan samayno annagoo wada soconno shacabka iyo annagaba waanan isleahay jawigeedu waa diyaarsan yahay yacnii waxaan maanta qabaa in aynan fogeyn oo onlf marar dhowna laga yaabo inay soo baxaan warar sheegaya inuu wada hadal bilaaban doono haddii ilaahay dhaa waxaa la yidhahdaa maxiyuddiin sheekh maxamed gobolka gudaha ayaan ka soo jeedaa hal shay aan anigu rabaa inaan sheekha weydiiyo sheekhu wuxuu sheegay inayna ahaan doonin xisbi siyaasi ah iyo xisbi diineed midna oo ay noqon doonaan dad ku milma bulshada iyo qaranka iyo qoysaskooda waxaa kaloo uu sheegay sheekhu inuu afar shay la dagaalami doonaan jirada juuca jeelka iyo jahliga
wuxuu sheegay jeelka inay bilaabeen jeelkana mas-uuliyiintii xiriirka la lahayd xidhitaanka iyo wixii nidaamkaas ayaa u jooga oo lagala hadli karaa. Waxaan weydiinayaa marka sheekha jahriga sida ula dagaalamayo, juuca sida ula dagaalamayo, iyo jirada sida ula dagaalamayaan. Ma carabu xiriir la leeyahay qufulkii carbeeda xidhnaa uu noo soo furi doonaa? Ma iyaga ay lacag meel u taala dadka ku maalgelin doonaan, balse ay kula dagaalami doonaan jahliga iyo juuca? Intaasaan weydiinaya anigu. Horta ra-sumaalku waa dadka, xoolaha ma aha. Ra-sumaalku waa dadka ee xoolaha ma aha. Taal u soo qaatanayna mar dhaweyd maroodi hal nin oo hindiya dusha ka saaran yahay oo wado cunug yar oo riti hogaaminaya, nin laba dibi ku qodaya beer. Farqiga noo dhexeeya ra-sumaalku waxa muhimka neefkan xoolaha maaha, waxa muhimka waxa weyaan waa maskaxda. Ana waxaan isleeyahay maanta gobolkeenna in la dhiso wax yar baaban dibad uga baahannaha. Waxaan tusaale idinku soo qaatay 2009-kii jigjiga 3 masjid 4 masjid baa ka dhisnaa baa laygu yiri. Maantana qolada majlis lacala waxaan maynay ugu dhaheen 52 miya misooba ka badanba inay ka dhisan tahay. Dowlana inooma dhisin dibad iyo carabna lagama keenin, lacagta innaga inagu jirtaa. Hadda waxaan lahayn dadka hala afuriyo, hala afuriyo markaan leenahay maaha lacag carbeed. Aniga iyo adiga oo 10 bir isku daray baa dadka dhan afurin karna. Waxaan aaminsanahayna waxooluhu inay yaallaan ee laba shay u baahan yihiin, caqliga lagula soo bixi lahaa iyo amnigii dadkan hadday helaan ay ku faa'iidaysan lahayen. Hadda ninka ganacsadaha ee maanta markuu gaari meel u rara kanvoyga u baahan ee khasaaraha ku jira, markaan aamin jawigii looga dhigo lacagtiisa way badanaysaa, subxaana wuxuu bixinayaa lacag ziyaada. Ninka xoolaha leh ee suuq uu adhigii geystala uu ka soo gato, markaan suuq ari u samayno ee lacagii soo gasho lacag wadanka ku bixinaya. ninka jaaliyadda inaga ee dibadda jira ee maanta yacni Nairobi sheekh Shakuul ka hadlayay kambanigiisa Albushra wuxuu sheegay 7 mashruuc ay Kenya ka fuliyaan oo mid walba intaas oo milyan yahay, war dheer buu ku dhashay. Berri markuu yimaado gobolkeenu ma u malaynayaa inuu 100 milyan qaadi karo. 100 milyan hadduu hal qof keeno, xataa sidii loo kala fulin lahaa mashaariicda nagu adkaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo annagu waddankan dhisaynaa, shacabkiisaana ku dhisaynaa, mana iska indhatiri doono wixii ama dowla laga helo ama dibadda laga helo. Maalin dhaweyd shirkan kala saxiixanay, waxaan ku dhawaaqnay in gobolka loo sameeyo sanduuq dawli ah oo caalami ah oo gobolkaas 18 sano kadib burburkii soo gaaray lagu dhisayo. Marka dowladaan kaashanaynaa, hay-ad baan kaashanaynaa, laakiin waxa koobaad waxa weeye dalkeenaan dhisanaynaa, innagaana isku dhisaynaa, lafahena innagaa lacagta bixinayna insha Allah. Magacaygu waxaa layidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Carab, waxaan deganahay Jigjiga. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, wuxuu yidhi waxaan u gudubnay qaran, xisbigu wuxuu ahaa xisbi hubeysan oo dagaalama. Haddii Itoobiya uu la heshiiyey, marka qaran baa noqon doonaa ma wuxuu ula jeedaa xisbinimadii waan ka tanaasulnay, mise wuxuu xibsiban doonaa xisbi siyaasadeed oo sii jira? Waxaan inta raacsanayaa haddii uu ka tagay xisbinimada, dad badan waxaa jira dagaalamayay oo askaraha oo muddo dheer ku habsaamay duurka waxba baranin. Marka kuwaas iyo kuwii agoomahay abeeshooda la laayay iyo kuwii curyaamay, maxaa qorsho ay u hayaan? Sheikh Ibrahim, haye labadaas su'aalood maxaad uga jawaabi? Bismillah. Qaran waxa aan ula jeedo waxa weeye awal hore waxaan ahayn urur dagaalamayay, magac gooni a lahaa, qori watay, mas-uuliyiin gooni a lahaa, askar lahaa, barnaamij gooni a lahaa. Intaaba hadda waan bedelay. Xubnaha iyagii waa xubnaha shacabka oo dhan. Barnaamijka iyagii dagaalka ahaa hadda waa barnaamijka shacabka, horumarinta iyo dhismaha iyo wax lamidka ah. Mas-uuliyiintayadii waxay isu u wareegeen mas-uuliyiin shacab oo meeshii lagaga hagaajiyay shaqada ka qabanaya. Haddaan aanu mas-uul jabhadeed ahaa, berri waxaan diyaar u ahaa inaan noqdo mas-uul iskuullada ama macalimiinta ama howlaha ka shaqeeya ama howlaha insaaniga. Haddii meel kale oo siyaasi oo shacabku yidhaahdo qabana, waan qabanayaa. Yacni waxaan ula jeedaa ururkii wuxuu isu bedelay urur qaranka ka tirsan, laakiin gruub meel ku shirayo gooni ama noqon doono. Sistamka waddanka laga maamulo, yaanu ninkii galaya uu qayb ka noqonayaa siyaasadda, ninka kale caadigii hadduu rabo dukaan buu furanayaa. Yacni annagu shacabka qaybihiisa kala duwan iyo dowladda laamaheeda kala duwan buu nin walba shahaadadiisa iyo darajadiisa ku galayaa. Markaan tashanaynana urur uma tashanayna, waxaan u tashanaynaa shacabkii iyo sistamkii dowladda inoo dhisnaa in annagoo qayb ka ahdii lahaydaa. Tan ku saabsan xubnihiinnii kala duwanaa ee waxbarashada iyo waxyaabo badan aan muddo helin maxaad ku samayn doontaan iyo agoontii iyo runtii ururka iyagu wuxuu cajiib ku yahay. 2009-kii ilaa maanta waxaan ahay ururka keliya ee cunugkiisu agoon aan meel kaga tegin. Ilaa agoontayadii intay guursadeen hadda caruura sii dhaleen waan wadanaa xataa kuwaas.
waxaa kaloo ku qiimeysanaya cajiiba weli nin naga dhaawacmay oon meel kaga tagnay ma jiro. Yacni hadda waad aragtay maan dadka iyaga soo noqol, dad badanoo ula ku boodayaan ugu jira. Ma ah dadan hadda soo kaxaynay xagga meeshaanu joognay, sidan ubaan iyagii reerahoodii waxaan wadanaa dad indhala oo xabad intay indha tirtay, 69 wiil indhabeele baa nala socda, ilaa hadda anagu baa gacanta ku hayna. Marka raggaanu maalintaa ka tegi weynay, maanta u malayn maayo nabad qaadanoon gobolkanagi nimid inaan iloobayno. Qofka dhaawaca noloshiisa waxaan u diyaarin karaa, u diyaarinaynaa. Hadda waxyaabaha aanu helay dibudejinta waxaa kamid a beero, dhul degaan. Intaaba dadka koowaad ee lagu horumarinayo waa agoonka bihii dhintay, waa ka howlgabka ee dhaawaca ka indhahala qofoway, yacni iyagaa number one ah, qofka koowaad ah. Insha allahu dadka kalena waa ku xigayaan. bismillahi raxmaan raxiim. cabdullahi axmed faarax baa la yidhahdaa, cabdullahi shabiin, waxaan deganahay magaalada jijiya, ganacsadaanahay. sheekha, waxaan weydiinayaa afar su-aalood. ta koowaad waxa weeye isdhexgalka bulshada UWS waxaa caan ku ahayd inay iyadu dadka isula fiican tahay, tilmaamaha ay isku tilmaansadaan jireen oo gabadhaas waa gabadhii fiicneyd ee wadaada ahayd, wiilkaas waa wiilka fiicneyd wadaadka ay yidhaahdaan. hadda maadaama ay qaran u gudbeen, sheekha, waxaan weydiinayaa taas ilaa intayn la-eg bay dhexgalkii bulshada ay ballaarin doonaan. ta labaad waxa weeye maxaan ku dhahdaa culimada diinta, culimo kala duwan ayaa waddanka ka howlgasha qaabab kala duwan aaminsan, dhammaantood si nabadgelya aan inta kale ku sii haynay. hadda maadaamaad soo korodheen, intayn la-eg baad culimmadii dhex gelaysaan, maxaad ku qancin doontaan? iyaga laftooda way kala duwan yihiin. taasna waxaan ku dhaafayaa dhinaca culimmada. xagga horumarka, haddii aan waxay ka weydiiyo, nimcad badan iyo wanaag badan bay sheegeen sheekhu noo sheegay. hadda shalay shirkii xafladii aan joognay oo kale, dad badan oo aada u faraxsan baa ilaa xalay yaa iswareysanayay, rajo fiican baa muuqata, rajada nolosha iyo ganacsiga ee waddan ka muuqata. intayn la-eg bay maxaan ku dhahdaa isbedel saa, waayo dadka dibadda ka yimid bay hadda u badan yihiin, dad dhaqaalay iyo nolol badan ka muuqatay u ogyihiin. intaydii sii joogtayna dad sii rafaaday, sii adkaystay, halganka dhabtaa waxaa galay dadka sii joogay waddanka ee u adkaystay saddexda dhinacba xabadda ka socota. guryahan hadda fadhino waa sii dhisnay. sheekhu, marka ganacsiga iyo horumarka iyo hay-aadka uu samayn doono, ma ka qayb gelin doonaa dadkii waddanka ku sii noolaa ee sii halgamahayay ee sii adkaysanayay, mise intan xoogaa bidhaanta fiican leh hadda timid unbuu haddana inta kale dibadda la xidhiidhin doonaa? ta kale su-aasha ugu dambeysa weydiinaya waxa weeye, ma laga yaabaa intii malasay doonayaan intay waxu suurogeli waayaan inaad cadhootaan bood haddana meesha naga tagtaan? waad mahadsantahay. afar su-aalood oo isdaba yaala ku yaala sheekhan, haye, maxaa jawaab u haysa? bismillah, ta koowaad oo ah shacabka seed ula falgelaysaan maadaamaad urur gooni a ahaydeen, waxaan leeyahay waxyaabahana la dhihi jiray waxaa ka mid ah kooxdiina islaamiyiinta ah oo macnaheedu ah gruub muslimiinta ka mid oo gooni sii ah, maanta laga bilaabo annagu waxaan nahay muslimiin, muslimiinta guud baanu haddaan madax ka noqonin iyo haddaan qayb ka noqonin aan ka mid nahay. laakiin gruub islaamiyiin la yidhaahdo gooni u taagan oo sidaad hadda sheegayso waa gabadhii heblaayaheed oo wiilka hebelaha ma jiri doonto insha allahu tacaala. waan ka soo guurnay marxaladii gruubka ama kooxda, waxaana usoo guurnay kooxdii ahayd 5 million 6 million ee gobolka degan inaan ka mid noqonno. tan kale oo ah calaaqadaad culimmada aad la yeelan doontaan, culimmadu waxaan leenahay waddankeenu waa waddamada diinta aan xoogga ku qaadanin. waddamo badana waxaa jira waddamada carabta oo kale intooda badan qori afkii bay ku qaateen, laakiin waddamadan geeska afrika dadka degan gaar ahaan soomaalidu wax dagaala mayna ku qaadanin. shacabka iyagu marka maanta uma baahna wax lagu qulaamiyo. culimmadii intaa diinta usoo haysay, anigoo hadda haddiiba ururka iyaga kooxaha duqeyda waa laygu daro, waxaan umalay 4 wax yar baa ii dheer, marka umalayn maayo 4 dhowrkaasana een jiro wax islaamahoo hore aan u jirin oo kale oon anagu keenoo dad ku qulaaminayna ay ma jirto. culimmadii sii joogtay baa culimmo noo ah. hadda ka hor haddii wax khibrad darra isugu dhacdhacanayna waxaan leeyahay insha allahu tacaala taama iman doonto. culimmada hal shay baan kusoo kordhin doonaa, waa horumarin. waxaan samayn masalan haddaan awood u helo inaan idhahno war macahad ulaa'ima waalkhudabaa ha la furo, macahad imaamiyada iyo khudabada wax lagu baro lagu diyaariyo, oo imaamkii inuu luqadii carabiyada ku khudbaynayo si fiican ugu khudbayo lagu diyaariyo, shahaado loo sameeyo, la horumariyo, halkiisina lagu celiyo. maaha intii isaga laga qaada mid kaleo mutacalima in booskiisii la geeyo, isagii baan qaadaynaa, horumarin baan ku samaynaynaa insha allahu tacaala. marka waxbaan kusoo kordhinaynaa ee wax ka nusqaamin mayno.
tan ah dibadda hadii dhaqaale iyo ka yimaado horumarin ma afarta qof ee jaaliyadka dibadda joogan baa looga faa'iideen mise dadkii gudahana waa lagu daraya anuu hadalkaas aan kugu waafaqsanahay ah dadka halganka dhabta ah ku jiray waa dadka gudaha maalintan dagaalka galay haddii jigjiga saddex masjid ka dhismaayeen maantana 20 masjid ka dhisan yihiin ninka 20 masjid dhisay baa halgan dhab ah galay sidaa darteed waxaan leenahay iyaga qiimeynta koobaad leh iyaga awlawiyada leh runtii intaan hadda imin dadka jaaliyaadka ma ahan aanu ganacsatada waddanka sii joogtay baan xoog saaray inaan la kulmo xalay oo kale qof ganacsadaan la joogay runtii waxaan kala hadlahayay meelaha la rabo in ay sameeyaan waxaan ku yidhi intaad samaysaan kam iskuul leh aada u sarreeya mustawihiisu guryo dhisan leh oo dadka dibadda laga gado supermarket ama meesha suuqa ahayd leh clinic yar oo mustawo safa leh kam dhan oo masjidkii lagu tukan lahaa leh inta haddaad samaysaan baan ku yidhi dadkii dibadda oo dhanna way soo laabanhayaan lacagtoodii way la soo laaban caruurtoodii bay la soo laaban yacni waa bal annaga waxaan isku dayaynaa ganacsatada gudaha inaan u erabixino nimankan dibadda ka yimida maalqabeenka ayna lugta ku xaadhin haddaan idiin sii sheegaynaa ganacsatadiina mashaariicda ku hormara waana idinku garab istaagaynaa insha allah duurka ma u noqonaysaan maya horena waa idinku sheegnay inta jeeraan wadahadal galay maantana nabaddan aan qaadanay waxaan idiin sheegnay annagu dibadda inaan ku shirnay intaanan etoobiya wada kulmin oonu kala jarnay maslaxa iyo mafsada sidaa darteed waxaan leeyahay maanta oonu saxiixnay sidan halkan xaalkan maraayo aad bay uga fogtay inaan dibad u laabanno cabdinaasir ibraahim cumar oo ku nool magaalada jigjiga degaan ahaana ah ganacsatada ku nool magaalada jigjiga waxaan sheekha weydiinayaa mas'ale ah masaladan wuxuu ku bilaabmay dagaalku ama halganku uu qoto dheeraa waqtiyo badan oo ilaa maqtal daahiriya ka hor baa la soo sheegay wuuna soo jiray 19-ka dambe u dambeeyay haddaan wax ka idhaahdo wuxuu ahaa dagaal ku bilaabmay mid watanimo iyo mid urur diineed ahaan maadaama dad badan oo anagu laftayda aaminsanahay inay shuhada ahayn ku tageen oy tahay culimada islaamna ay jiraan caalamiyana fikirka diintii uu yahay daa'iman wax culimada islaamka ah ama deegaanka ama caalamkaba ah fikirkan isaga ah ee qaadashada ah muxuu ahaa nabad in la qaato muxuu ahaa taageero ka bixiyey oo waxa weyn hawsha ka diin ahaan taageero idinku siiyey ma jiraa taas su'aashid waa taas weyn insha allah xukunkeedu culimada islaamku waxay ka tiri mas'aladan iyada ee dowladda heshiiska lagu galay sheebraan waxaad mudda su'aal taagan ninkaan uu ku weydiiyey haddaan sii sharaxo waxaa jira dad culimo ah oo khilaafsan yani maadaama itixaad orayad u ahdeen markii dambena soomaali galbeed ahdeen in etoobiya lala heshiiyo total inaysan caqiidiyan banaaneyn maxay tahay jawaabta diineed u hayso bismillah waxaan jeclaan lahaa horta sheekh shakuuliya inala joogaa culimo waaweyn insha allahu tacaala inaad iyaga aniga dadka in badan waxay ii fahmayaan nin siyaasi oo mashruuciisa difaacanaya marka waxaan jeclaan lahaa bal culimada iyo waxa masaladan ka dhaheen in sheekh shakuul iyo aanan wakiil uga noqon inuu isagu ka hadlo insha allah bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin amaa bacd su-aasha uu walaalku soo bandhigay waa su-aal aada muhiim u ah waana arrin dadka muslimiinta oo dhan khusaysa culimaduna way iska arkeen arrinta iyada ah wayna fiiriyeen masaladan safqadan ama heshiiskan ama maxaan ku yidhaahdaa sulxigan lala galay nimankan iyaga ah sharaacada islaamku waxay ka qabto intii ay wadahadalladu u socdeen ama ay damacsanaayeen intayna wadahadallada la gelin walaaluhuna way soo gudbiyeen oo culimada way u soo gudbiyeen intii wadahadalku dhacay kadibna iyana way soo gudbiyeen tafaasiishii heshiiska tafaasiisha heshiiska ama maxaan ku yidhaahdaa qodobada agreementigana waanu haynaa oo gacantaanu ku dhignay arrintaa iyada ah culimadii markay qaadaa dhigeen weliba haddaan kuu taxo dadka culimada ah ee arrintaa wax ka yidhi intaan anigu ogahay waxaa ka mid a sheekh maxamed cabdi umal waxaa ka mid a sheekh shible sheekh maxamuud shible waxaa ka mid a sheekh bashiir salaad waxaa ka mid a sheekh xasan ashkir waxaa ka mid a sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar waxaa ka mid a sheekh maxamed shaafici waxaa ka mid a sheekh aadam axmed iyo kaloo culimo fara badan oo aan soo koobi karin oo maanta lagu tirin karo inay yihiin culimada ugu waaweyn soomaaliyeed arrintaa markay qaadaa dhigeen way tacsiiliyeen waxayna sheegeen in ay heshiiskan walaaluhu ay galeen uu yahay mid waafaqsan shareecada islaamka daliilkuna waxa weeyaan in nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu la galay heshiiskan ka daran oo ka kulul inuu la galay maxaan ku yidhahdaa gaalada kufaar quraysh sulxigii caanka ahaa ee sulxulxudaybiya oo weliba bunuudda ama articaliska heshiiskaas ku qornaa runtii kuwa aada iyo aada u qalafsan una adag ay ahaayeen kana adag
midka hadda walaaluhu ay galeen waxaa ka mid ahaa bunuudda heshiiskaas in ninkii soo islaama ee intuu ka tago kufaaru quraysh muslimiinta u gala dib loo soo celiyo gaalnimadii iyo mataqaanaa gala dib loogu soo celiyo waxaa ka mid ahaa ninkii muslimiinta ka soo baxsaday ee soo ridooba inaan dib loo celin karin bal fiiri cadaalad darrada waxaa ka mid ahaa nabiyullaahi maxamed markii magaciisa la qorayay in la diiday in loo aqoonsado inuu rasuul ilaahay yahay oo adiga oo maxamed ibnu cabdullaahi nala galbaa la yidhay heshiiska taasuna ku saxeexay nabigu sal alla waslam markaa aragtii buu xambaarsanaa go-aankaasi wuxuu noqday mid shareecada islaamka waafaqsan saasayna culimmada isku raaceen waana loo baarakeeyey waana loo duceeyey wayna ka hadleen culimmada qaarkood oo si publicay uga hadleen intaasina waa intaan ka hayno culimmada billahi towfiiq cabdiraxmaan warjees weeye degmooyinkaygu iska fara badan yihiin waa disababa iyo jigjiga iyo dila doona dhagax buur ayaa waare oo dee iyadu waa iminka laba ilaabiyaba alxamdulilah thanaaulilah salaatu wasalaam calaa rasuulilahi sal allahu alay wasalam aada baan ugu faraxsanahay anigu shakhsiyan in maanta maaragtay aan nolol ku gaadho iyada oo hawl noocan oo kale ihi ay waddanka ka socoto intaa nin weyn baanahay hudda ah intaa aan soo noolaa waxaan maqli jiray uun dagaal iyo halgan iyo dibda leeyahay alalaaso unbaan ku jirnay waa markii ugu horreysay intii aan noolaa aan maqlayo maaragtay nabad iyo maaragtay sulxi ilaahayna sulxiga khayr badan buu ku sheegay waxa maanta maaragtay musaalaxadu ay dhex marayso ee ugu muhiimsanaa waa isla dadkii gobolka dadkii gobolka ku noolaa weeye muddadaa dheer ay maaragtay taariikhdeenna aynu ku soo jirnay fursad ah waxaa timi maanta in aynu jaanis u haysanno in arrintii gobolkeenna iyo ayaheenni aynu innagu gacanta ku dhigi karno oo haddii muwaafaqo la helo iyo maaragtay dad isku kalsoon iyo dad maaragtay dibleh haddii ay nabaddu noo taam noqotana waxaan rajaynaynaa in muddo yar gudaheed insha allahu sida ay maaragtay culimmadu sheegeen wax fara badan lagu gaari doonobismillaahi raxmaan raxiim salaan guud iyo mahadcelin ka socoto faamilkayga anigoo xaali maxamed barre dhammaan reer maxamed barre maaragtay guddoome idin leeyahay maadaama ood walaalkaygii maaragtay madiga ah aad soo dayseen isagoo oon weliba idinka tirsanayna ah jabhadda oon elef aad ayaad ugu mahadsantihiin qaar kaloo badanna waad soo dayseen ilaahay khayr ha idin siiyo taniya waxaan idinka codsanayaa inaydnaan maaragtay tii dhinaciinna ahayd xagga siyaasadeed waad xaliseene garabka maaragtay onlf inaga maqan inaad xoog u gashaan arintaa iyada ah waxa ugu horeeya aad qabanaysaan inay noqoto marka diyaar ma u tihiin arintaa iyada maadaama oo nabadgelyadu aynan sugnaanaynin diyaar ma u tihiin inaad maaragtay xoogga saartaan iyo sheekha su-aasha labaad oo iyadana ah anigu waxaan ahay mi ihi siyaasi waxaan ahay qof samafal ah waxaan jeclahay inaan wax u qabto haweenka iyo caruurta maxaad ka aaminsan tihiin maaragtay waxbarashada haweenka iyo xanaanada caruurta toddoba sanaan waddanka ka wada weli nabadgelya la-aanba iigu suurtageli leedahay laakiin idinka ahaan maxaad ka aaminsan tihiin arrinta iyada xagga haweenka ah aad ayaad mahadsan tihiin sheekh ibraahim haweenka xuquuq cenkeed siinaysaa lagu leeyahay ta koobaad horta walaashay inaga codsatay oo owen elef iyo nabadeeda in la raadiyo mar labaadna waan ku celinaynaa baaq iyadoaan usoo jeedinaynaa iyada oo howlgal ahoonu meel walba ugu tegayno oonu ku isku qancinayna dibad iyo gudaba waan ka howlgeli doonaa insha allahu tacaala aadna waxaan ugu rajo weynahay inay soo gaadheen owen elef waqti aan isdhegaysan doono oonu isla hadli doono oon wax badan isla samayn doono haddii ilaha yidhahda nabadda xaggeeda qaybta ku saabsan caruurta iyo dumarka waa labada qaybood ee ugu daciifsan mujtamaca in loo naxariistana loo baahan yahay duruufaha soo jireenka waddankeena ka jiraana labadaa qof ama labadaa dabaqe ee mujtamaca kamida aada bay ugu rafaadsan yihiin dulmiga ka jira shacabkeena waxaa kamida masala dhaxalka oo kale hebel waa dhaxal baa lagu leeyahay hadduu gabadh ka taga macnaheeda waxa weye xoolihiisa waa la dhaxlayaa gabadhu maba ku tirsanaba reerka haddii cunuga waxbarasho loo diro ama qur-aan ama iskuul la geeyo iyada waxaa laleeyahay cunuga cuntada usoo kari hooyada ama islaantu markii lagu xanaaqo waa la dilaa marka kale wax badan baa jira oo xuquuqda dumarka iyo caruurta ah duruufaha adiga lagu nool yahayna way keenaysaa anagu taargetkayagu ama hadafkayagu ama waxa ugu weynan xoog saari doona waxa weeyaan dumarka caruurta iyo dadka ducafada ah iyo duqayda diintuna wayna amartay waxay ummaddu ku nooshaana waa kuwa ducadooda marka marar waxaan ku fakarayay markaan waddanka imaanaya waxaan moodaya waxbarashadu inay lacag tahay marka waxaan lahaa marka ha tagto waxa uga horreeyaad qabata ha noqda inaad tidhaahdo gabdhaha wixii waxbarashaa firii ha laga dhigo bal reerku markuu caruurta keensanayo wiilka lacag waa laga bixin inuu dhigto madarasada laakiin gabadhii waxba laga bixin maayo waxaa la dhihi adu cuntada u kari
marka anaga waxaan rabay ba inaan cagsi ka dhigo oon dhaho gabadha lacag la'aan bay ku dhiganaysaa wiilkana lacag ha la keeno marka aabuhu wiilka lacag buu ka bixin laakiin gabadha waxba ka bixin maayo marka taas weeye ujeedadeed ilaa halkaasi ba naga gaadhsiisanay laakiin waxaa ilaahay mahadiisa hadda gabdhiyo wiilal ba inay waxbarashadu bilaash tahay marka walaal xaali iyo hay-adaha dumarka iyo caruurta daryeela waanu garab istaagaynaa waxaan la wada dagaalamaynaa gudniinka fircooniga ee gabdhaha iyaga lagu cayaarayo waxaanu kasoo horjeedsan doonaa gabadha waa dhaxal la leeyahay xoolihi aabaheed laga qaadanayo waxaanu kasoo horjeedsan doonaa ninka intuu u shaqaato budhka iskala dhacahaya gabadhiisii oo xaamir xaaskiisa oo uura yacni insha allahu tacaala hawshaas boqolkiiba boqol baan garab istaagi doonaa bismi illahi raxmaan raxiim anigu waxaan ahay axmed xaaji cumar waxaan ahay odayaasha wax laga weydiiyo gool guday anigu waxaan u hambalyeynayaa sheekh ibraahim oo muxuu aha nin qaali ah oo wax weyn noo qabtay hadda xoriyad naga maqabna ma jiraan runtii markii sheekh ibraahim soo galay xoriyad kaamaan gaadhnay wixii kalena inuu dhammaystir baan qabnaa oo uusan ka hadhin midda kale nimanka garabka kale lagu sheegaya oo nalef inay waxa sheekh ibraahim gartay ay gartaan oo ilmahooda u turaan oo aabahood u turaan oo hooyada u turaan oo ummadda ay u turaan oo waddanka ay u turaan baan kula talin lahaa ay wuxuu gartay ay gartaan oo yimaadaan oo iska dhigaan muxuu aha waxa ay ku khasaareen oo ay qalin kusoo noqdaan wixii muxuu aha xal lagu heli karo oo qalina inay qaataan baan kula talin lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh marka fikran baad soo gudbinaysay magacaaga iyo goolka ka timid odanku uu soo khatimaa bismi illahi magacayga waa cismaan cali abshir waxaan ku dhashay waxaan kasoo sheeganayaa gobolka qoraxay waxaan doonayaa hal su-aala si kooban inaan weydiiyo sheekh ibraahim sheekh ibraahim waxaan xusuusanahay 18 sano in ay jirtay gobolka dagaal ama xabad ka socotay ururka u w s f iyo dowladda federaalka ethoobiya barnaamijkiisaasaana horumar wanaagsan laga sameeyey oo heshiis la qaatay si nabadana u dhacay in gabagabadiisii 1950 la saxiixay maadaama gobolku dagaal taariikhi wacaynkaas uu kusoo jiray isbeddel nabadeedna maanta uu dib u bilowday maxaa dadka si caam ah u gaadhsiin lahaydeen qurba joogta maxaa fariin ah oo aad u gudbin lahaydeen guud ahaan dadka maadaama wixii shalay ka horeeyey wax bilcagsigiisa amiiriyaasha iyo inta badan warbaahinta laga sheegi jiray shebraan hay maxaad ku jawaabaysaa bismillah walaalaha qurba joogta waxaan leeyahay dagaalka 18 sano wuxuu keenay caqligii inuu dibadda u cararo cilmigiina dibadda u cararo dhaqaalihiina dibadda u cararo aqoonyahankii dibadda u cararo waxaan leenahay maanta alxamdulilah nabad baa timid inta dhiban ilaahay wuu noo dhammaystiri doonaa walaalaha dibadda waxaan ka codsanayaa marka koowaad inay soo laabtaan marka labaadna waxaan ka codsanayaa inay soo laabtaan marka saddexaadna waxaan ka codsanayaa inay soo laabtaan marka boqolaadna waxaan ka codsanayaa inay soo laabtaan taa macnaheedu waxaa weeye maskaxda dibadda jirtaay khibro bay soo faa'iidaysatay afrika waxaa ku badan wax la isdaba marmariyey iyo dan guud oo la lunsaday iyo qof la iska dulmiyey iyo qof qaanuun la-aan loo xidhay iyo qof maxayd xoog iyo bawer loo sheegtay iyo qabiilo ka xoog badan iyo dadka dibaddu waxay ku noolaadeen waxaan intaa midnaba ka jirinba meel aan qabiil ka jirin meel aan reer hebel ka jirin meel maxayd qof danta guud intuu guryo ka dhisto kuleh waa anaga leh aynan ka jirin meel laaluush lagu qaadanaya aynan ka jirin maskax nadiifaba in badan dadka dibadda la jirta dhaqaalaa la jira waxaan ka codsanayaa inay soo laabtaan hadda magaalada inta ay yimaadeen dadkii dibadda wax badaana waxa arkaysaa isbeddel ah oo dhaqanoo ka muuqda dadka gudaha waxyaaba badan baa nooga dambeeyo waa la iscaayay oo hadal adag baa laisku tuuray oo waa nacalad iyo waxbaa la isku tuuray oo waxbaa la sheegay laakiin dadka dibadda wuu xogaa wax badan baa u badbaadsan marka waxaan leeyahay hala soo laabto annaguna waxaan diyaarinaynaa jawigii aad ku soo laaban lahaydeen hadda waxaa jira 9 zoon dhulal badan oo dibadejin oo annagana laga siiyey waxaan rabnaa qofkii waddanka ku soo laabanayaba inaan u sahalo gobolkeed ahayd gobol hebel bootankaasina inay soo guur iskaga soo guur meelaha aad joogto kaale ka faa'iidayso waddanka dowladda aan naga sii horeyso iyadu wax badanba ugu talagashay marka aad iyo aad waxaan ugu walaalaha dibadda ugu baaqayaa inay soo laabtaan su-aasha ugu dambaan kusoo khatimaynaa idinkoo dhammaantiin mahadsan bismillahi raxmaan raxiim aniga magacayga waxaa la yihahdaa cabdirashiid sheekh xuseen waxaan ka yimaaday waddanka ingiriiska run ahaantii waxaan ka qayb qaatay 29-ka bishii heshiiskii saxiixa waxaan dareemay in mujtamaca duwali uu ka soo qayb galay safaaradda ingiriiska iyo safaaradaha kale arrintan dad badan baa ihtimaam siinaya ma aha shacabka u dhashay gobolka soomaali galbeed oo keliya laakiin reer galbeedka iyo caalamka oo dhan ihtimaam aad u fara badan ayay siinayaan marka su-aasheedu waxaa weeye
dadka quruba jooga ah iyo oo badankooda ay ku nool yihiin wadamada reer galbeed sida Mareykanka oo kale aad iyo aad dad u fara badan baa ku nool sidaad ogtihiin, Ingiriiska sidaasoo kale dad badan baa ku nool. Waa maxay waxyaabaha aad ku dhiirigelinaysaan inay waddankooda ku soo noqdaan? Sidee dowladda federaalka aad arintaas ogala hadasheen? At the same time, mujtamaca ama international community-ga xiriir male leedihiin sidii ay idinka caawiyaan dib u dhisidda waddanka, maadaama aynu ognahay dowladda Ethiopia keligeed inaysan ka qayb qaadan karin dib u dhisidda waddanka ee loo baahan yahay in mujtamaca adduunka oo dhan uu ka wada qayb qaato. Waa maxay xiriirka aad la samayseen iyo baaq aad u samaynaysaan international community-ga? Su-aasha ugu dambeysa, Ibrahim, adoo soo koobaya. Bismillah. Tan koobaad oo ah dadka jaaliyaadka ee dibadda jira maxaa loo hayaa ama heer federaal ama heer kilil ha noqoto, waxaa horta nagu filan intiin hadda caaw naga hor maanta naga hor muuqata. Ingiriiska baan u jeedaa, Nairobi baan u jeedaa dad ka yimid, Maraykanka dad ka yimid, yacni South Africa, wadamadii oo dhan jaaliyaadka waxaad moodaanoo nabadiiba saxiixin baad wada timaadeen ama in badan idin ka mid ay yimaadeen. Idinka suurada gudbin doona dhabta ahe taalla waxaa diyaarka loola yahay. Annagana sida aan ii sheegnay waxaan diyaar ulanahay jawi amnan inaan diyaarino qof kasta oo wax maalgashi samaynayana dowladdu wayba ku dhawaaqdaba inay dhulka iyo meesha wax ka samaynayo bilaash lagu siin doono. Qaybta kale oo ah dibadda iyo caalamka mujtamaca dawliga ee dibadda, maalinta dhowday heshiiskana baaq baan u jeedinay in dadkan loo sameeyo gobolkan sanduuq dawli ah oo lagu dhisayo. Dowladda heer federaal iyo heer kilina waan ka wada hadalay. Waxaan rajaynaynaa shirar waaweyn oo caalami ah inaan qabanno oo la yidhaahdo dib u dhiska gobolkaas haddii ilaahay raa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkii falanqayntana galabta waa naga intaa. Atoshna aad buu mahadsan yahay.